واش عبر شيد واش صروبل واش دودي قف واش صقيح الواس كاين وقف هادو قيمه بدن وقف كو ارورو يعني اوغاسي ترى بدن او ان سو مري او قيب كا اها دفاعي دال كان اي ديغان دين اي دات كان وا اوغاس يعني ادو نصيب بدن او لا امد ابخرينا او البحه او جيس كافريكا عميره كدشي وقف دقن او رنتي اسكا الاليا قيب دعلينتا يا ميل كدع اسكا الاليا اوغاس عبر سيد وقف اد رنتو ان حريص بدن وقف البو تلك او يما دا اما لا جوغا اما لا كلما او رعمتي يعني كلا تاغو يعني وحيابو وح وناغسن وش عبر سيد وحو دبنا او اها ان بدن دبتي لو جيستي اوغاس كيني اسغا دلاي اوغاس روبل دتك انت بدن مو اوغو اوغاس روبل waxa uu ka mid yahay dadka difaacidii xilligii dalgiga ka difaacayay dhulka Soomaali Galbeed dadkii u go'ay ama u dhintay ugaas Roble 1957-kii isagoo qori AK-47 moto ayaa xaafadda la yiraahdo Seero Andi ama xaafadda koowaad ee magaalada Jigjiga oo qasrigiisa ku yaalay ayuu ku go'ay isagoo halkaa ku dagaalamayo waana markii ugaas Cabdi Rashiid iyo walaaladii inta kale dadka ayo yar yar meesha laga la cararay oo halkaasii sidaa uu Soomaaliya iyo reerka ugu guulay ugaas Roble waxa ka horeeyay ugaas Doodi ugaas Doodi taariikhdiisa in badan baan ka hadalnay hadda dib u eegto waad helaysaa yaani wuxuu ahaa ninkii qadiyadda ummada Soomaaliyeed iyo ummada Gedabuurse 7 sano ayuu wuxuu ugu xilnaa jasiiradda Riyada Kamara oo ku taala badda Cas oo markaasii Ingiriiska uu ka sameystay yaani xabsi weyn oo lagu jirdilo dad jooga halganka ku jiray kasoo horjeeda ugaas Cabdirashiid halkaasi ugaas Doodi halkaasi 7 sano ayuu ku xidhnaa xanuun baa ku dhacay waa lagu soo jirdilay xanuunkaasuna u go'ay ugaaskaasi ama ugaas Doodi wuxuu ahaa nin aqoonyahana oo runtii Soomaalidu markii ay dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad iyo wixii ka dambeeyay markii la buayay ee loo goobnimada loo ololayay ayuu isaga gala goosho jiray deegaanadeena iyo ilaa iyo dhulkii sare ee maanta meesha haadaama loo yaqaanay Addis Ababa ilaa iyo magaalada Muqdisho wuxuu ahaa nin siyaasi ah oo Talyaaniga iyo Ingiriiskuba ay shirqoolo badan u dhigeen shirqoolka markii dambe u dhimanayana waa kan lagu sameeyay jasiirada lagu xiray ugaas Doodi aabihii ugaas Roble wuxuu ahaa nin taariikh badan kula ummada Gedabuurse ee geeska wuxuu ahaa ninkii dowladda Faransiiska kala hadlay markii la raliyay magaalada Djibouti ee laga markii Seylac dadka ka guurayeen ee loo socday Djibouti ee burburkii Seylac ninkii dowladahii awoodahii geeska soo galay kala hadlay wuxuu ahaa wadada tareenka ee tareenka maanta ka dhisan Djibouti ilaa Addis Ababa isku xira wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyay dhaqan ah ee lagu casuuma furitaankii xataa tareenkaasi la furiyo tareenka cad la oran jiray oo uu asagana meesha uu u tagay inuu kala hadlo in aan magaaladan la dhalan rogin Seylac ay Seylac caasimad ahaato khadka tareenkana laga bilaabo magaalada Seylac taasina Faransiiskii awalba wuxuu doonayay inuu Seylac burburiyo yaani waa tii la qabtay awowgiisaasina Cabdi Cabdi Rashiid qof noocaas uu ahaa ugaas Roblaha sidee awo aabihii ugaas Nuur ahaana dee wuxuu ahaa ninkii aad ogeedeena geeska Afrika ugaaskii murtida wuxuu ahaa ugaaska kaliya ama abwaanka kaliya ka gabi jiray dhinaca siyaasadda hadaa dib u barto ugaas Nuur wuxuu ahaa ninkii Masar u tagay dhaqanka qofka kaliya hoggaamiye dhaqan ah ee markaasi u kala gooshi jiray caalamka ayuu qayb ka ahaa wuxuu ahaa ninkii magaalada Qaahira yacni shir u tagay oo dowladdii Ottoman Empire dhulka lagu haysatay uu tagay isagoo kala hadlay labo qodob oo aad muhiim u ah oo dhaxal galay qodob waxay ahayd islaamka degan dalka Ethiopia in noloshooda iyo ayatinkooda iyo mustaqbalkooda inaan halkaa lagu baabin ee wax laga qabto qodobka labaadna waxay ahayd maxmiyadii dowladdii Ingiriiska ay gumaysanaysay dadkii gobolada waqooyi ee Soomaaliyeed inuu isagana aanan cidla yani waraabaha loo yani loogin ee wax laga qabto wuxuu ka hadlayay marka qadiyad geeska Afrika islaamka degan iyo ummada Soomaaliyeed hogaamiye wuxuu ahaa xindheer garad ah oo wuxuu ahaa nin abqariya abwaana cabira saadaasha iyo odoroska dadkii waagaasi jiray wuxuu ahaa ninkii dagaalkii ka dhacay Harar 4,000 oo ciidan oo Gedabuurse geeyay ninkii doonayay meelo badan buu ka heli karaa